wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad oo ka qayb galay maalintii shalay ahayd rugta ganacsiga ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jeediyay munaasabadaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu carabka ku adkeeyay in bulshada gobolka Awdal ku dhaqan gaar ahaan magaalada Boorame ay ogaadaan in digtiba laga iibinayaa halkaas loo soo suuq tagaya magaalada waxa haboon in loo sameeyo suuqyo kala gadisan magaalada suuq kaliya la bay noqotay mana fiicna taasi waxa kale oo ku talinaya in la barto wax isku darsiga baa mustariga la yiraahdo sole trader kalidii shaqayste ma koro waligeed ma koro inkastoo waddankeena qaar ku koreen si ay u koreen ma garanaya laakiin waxa weyn badanka ma koraan bacabistarigu had iyo jeer wax ku koraa iskaashiga marka waxaan kula talin lahaa inaad baratiin iskaashiga oo is-aaminka la barto oo kambaniyaal la sameeyo kuwaasaa shaqaalada bixiya kuwaasaa horumar keena waxaana lagu dadaalaan leeyahay bacabistariga yaryar waan u soo saaray moogtahay siyaasadii lagu dhaqi lahaa bacabistariga yaryar ee ay moogtahay anigu waxaan ahaan jiray moogtahay la daryeelo dhul ay ku shaqaystaan loo sameeyo iyo aad u muhiim ah halka waxaad arkaysaa dariiq baa la sameeyay ceeb weeyaan dariiqii maalinimada oo ku dhan lama mari karo way ku kaliftay inay dariiqa dhexdiisa wax ku iibiyaan in meel loo sameeyaa muhiim ah gudoomiye dameerkina uu tagay arinta ka howlgala way waxa weeye qofku marka qalbigiisu degan yahay meesha uu ku shaqeynay ay haboon tahay iyo bacabasarigiisu horumar siigada ina dhex jiifaan ma iyagoo siigadii wax ku dhex iibinaya roobkiina ku daaya kala yaacab ay noqonaysa bacabasariga waa sidaas moogtahay way wax laga bedel arrimahaas marka waxaan ku boorinayaa gobolku waxaan u malaynayaa inuu nasiib badan yahay anigu Booramo waan garanayaa Ismaaciil baan yaan isla fahamsanahay hoteelka Harawo shan layl oo girgida ah dhinaca shalay waxay gaaraysaa geed goble daawar isku qaray markaa imika alxamdulillah imika sida wax u socdo arkaysiin madaxweynuhu waagii moogtahay kaambeynka lagu jiray runna way ka ahayd balanna uu qaaday oo wili markuu xaggaas iga soo asturmo halkan ku dhaqaaqaya maalin dhaxaas wuxuu yiri waxa sabab wax ka soo degay waa kali moogtahay dariiqii la samaynayo ilaahay bay soo furtay buu marka waxa weeyaan Booramo oo dariiqii Hargeysa ku furan yahay Jabuutina moogtahay shaqada marka laga soo baxo saddex saacadood loo soo inay halkan loo soo qada tagayo Itoobiya ku kala ka furmaya waxa weeyaan hadaba mid baan idin kula talinayaayo Soomaaliland la wada leeyahay ruwaada iska dhaafo war waa yeelanayna barwaaqa soo socotee waxaad yeeshiin amniga hal ilaashado afar dal laba meelaha ka qayb waxa la waxa jeedaan la garanay wardanteeni way si fiican u socotaa bugta wadagtiin Soomaaliland waxay jirtay ilaa 30 sano de 30 sano waxa jiray dawladii Soomaaliya 30 sano waxa ugu dhamaaday dawladii Soomaaliya iyadoo dhamug laga soo dhaabiyo 30kii sano dambe malihi waxba la dhisiye malihi amnigi iyo danaheeni iyo isku soo waa kala baaray markii hore halkana keeni waxay sabaa ma xamar buu la tagaysaa meel kale uu soo ururiyo waa ka waa fiicanahay barwaaqa ku jira war la ilaashado runtana la isku sheego waxa uu iska hagaagi doonaa midna waa idin sheegaya de qaar ba imika igu qeyli doono oran doona muxuu jeedaa war adduunyada waxba wax lagu qaybsadaa formula wax lagu qaybsadaa marka aan leenahay sidaas waa in waxaas jira formula si diyaarsan inagoo bila formula ma inta yaano oranayna waa in wax saxmaa sida uma saxmee formulayaashii wax ku saxbayna si diyaarsan waad mahadsantihiin wassalaamu calaykum farxiya laki TV-ga qaranka Boorama.